dhalinyaradii soo qaban qaabisay madashan qiimaha badan leh oo qaban qaabada aan ugu horeysiinay shirkadii buugtan daawacday oo ku taala isla magaaladeena maxamed oo raad bareys la yiraahdo walaalka yoonis oo buugta kofarradoodana ka shaqeeyay uu matalayo waxa ku xigsiinaya baxda guryasamo oo geedi oo madaala ah oo hawshan ka shaqeynayay naadiyada akhriska iyo qoraalka magaalada xamar badankooda sida xamar banaadir garaad kowac murtidoon iyo naadiyo kale oo badan kolley magacyadooda wada koobi kara iyagaa ka wada hadli doona ilaa lix naadi oo iyaguna agaasimayey baa jira iyagana waan wada mahadnaqayaa waxaa kaloon u mahadnaqayaa tv-yada sida amaba kamaradaha sida salaam xugbile c b a t v iyo asxaabta kale ee badan iyaguna inala jooga mahadnaqa kolley kama geyon karo dhallinyaradii halkan soo agaasintay qof kasta oo halkan fadhiya qof kastaba waxaan ugu mahadnaqayaa kaalintiisa saaxiibka axmed oo isaguna inala socday baan u mahadnaqayaa oo isaguna ahaa ragga hawsha kaalin weyn kasoo qaatay dee kolley dadka ma koobi kara mahadnaqa ha laygu cudur daaro hadalkana ma aqaan inta badan oo iskuma fiicnin fadhigana kuma sii fiicnin inaan istaagaabay labada imankaiga haysaa labadan buug aniga horta magacaygu cabdikariim xumaawi waxaanan ahay macalin sugaaneed in muddo ah buugtayda hore soo baxday waxaa ka mida buug la yidhahdo foolaad oo taariikhda nin maxamed mooga la yidhahda ka warrama waxaa ka mida buug la yidhahda afshaxan oo balaaqada af soomaaliga ka warrama labadan isku lamaanina waa kuwan marka labadan buug haddaan u yimaado midi waa looyaan midina waa saqalayn looyaan anigu horta magaca hadduu magacu adagyay afarta buugaan idiin sheegay afar magacu aada adag weyn mid waa foolaad midna waa afshaxan midna waa looyaan midna waa saqalayn marka magaca ayaan anigu ka bilaabaa wax sheegista magacyada buugta waxaan ku xigsiyaa marka kofariska ama jaldiga buugga marka looyaan ereyga haddaan sharaxo waxa weeye waa socod jaha habowsan oo bilaa jaha ah qof ku jira socod aan socodkiisuna jaha fiican lahayn daallan rafaadsan murugaysan saas ereyga waxaasoo dhan isku kooba ayaa la yidhaahdaa looyaan dadka qaar loo bixiyaa jira looyaan laakiin dadka loo bixiya waa dad sideeya waa nin dheer oo soo godan oo dadkii reebaadiyaha baa la bixi jiray marku tusaale ahaan xoolaha soo daajiya maalintii galabtii baa la arki jiray isagoo saa u socda ninku oo dabadeedna wax la leeyahy kaasi waa looyaan sababta loo leeyahy waa socodka qaabka uu socdo oo qof dheer oo soo gotay marka dadka haddii aad aragtaan loo bixiyan oo saas socodka noocaas waxaan ku tilmaami karnaa inay ku jiraan dadka waalida ku dhowdhow marka aan qofku aan u jaha lahayn looyaansan yahay socdo wareersan yahay waxaasoo dhan marka laisku dardaro ereyga looyaan waa saas macnihiisu ciwaan hoosaadkiisu waa lur iyo libin lur aan isla wada garanaynaa waa wax kasta oo dhiba iyo libin oo guula marka waxaana kofarkiisu ku sawiran nin sii jeeda oo raba inuu socdo iyo shan farood oo ka foorara hoos uga jeeda taasoo macnihiisu tahay looyaan ninka sheekadiisana ka sheekeynaynaa waxa weeye waa qof looyaansan oo sidaa aynu sheegayna ku looyaansan laakiin doonaya inuu socdo inuu socdo socodna wuu ku jiraa laakiin socodka ku jira waa socod looyaana marka hore mar labaadka xagga u socday waa adduunya iyo hawla qabsi iyo waxe iyo nolole way ka foorartaa iyadu shanta farood ee foorara waxa weeye adduunyadiisii oo ay hayntu ugu muhiimsanta gacanta midigba wax qabata way ka foorarta marka waa looyaanoo socodkaa ku jira iyo hayntiisii oo foorarta isdhaafkaas weeyaan horta macnuhu jaldigu wuxuu ka sheekeynayaa sheeko dhaba oo hargeysa ka dhacday oo qiso ah waa wiil dhallinyaro ah oo ay iska barteen gabadh aaladaha telefoonada midkood kadibna noloshiisa uu galay jacayl looyaana markaas muddo lix sano ah
ayuu dhibtaa ku jiraa aakhirkiisa uu guursanayaa gabadhii markuu sa guursado dhibta halkaa kuma joogsanayso ee way sii soconaysaa marka qisooyinku mararka qaar waxa la qoraa waxa la yidhaahdo sheeko faneed oo xogaha dadka la ururiyaa sibaa de loo ururiyaa laakiin waxaad moodaysaa qofku markuu akhriyo sheekadan inuu garanayaad moodaa laakiin waa qof baa maskaxdiisa isku geygeeyey qofkuna meel kale kama keenin dhacdooyinka bulshada ka dhexdhacaya buu magacyadii intuu ka qaado waxa la dhahda sheekha faneedka qor qofka qoraya waa qof xaqiiqada ka gabaday runta ayaad ka gabatay wax kasta oo jirana waad sheegtay hebelna hawshaas kuma socoto laakiin hebel ficiladiisii iyo sheekadaada marka la isku akhriyo way istegaysaa mar kale waxaa la dhahda sheekha faneedku waa qof khiyaalkiisa isticmaalay marka dadka adduunyada ay ka dhammaadeen wax kale oo qoraan wax badan waayey meel kasta fanni kasta wax laga qoray qofka halabuurka isagii maskaxdiisaas kusoo hadha marka wuxuu isku dayay inuu keeno khiyaal ama sheeko faneed maskaxdiisa uu la kaashaday dabadeedna uu dadka kusoo jiito taasoo hadhow tola laga yaabay in filima laga sameeyo sheekada dhabta ah marka qisada dhabta ah marka la qorayo marna waxaa la yidhaahdaa iska hadal marna waxaa la yidhaahdaa qof ka hadal marna waxaa la yidhaahdaa dhab ka hadal sheekadu markaa marna waa iska hadal marna waa qof ka hadal tiyo saasabay haddana markay taariikhda ay tahayna way ka duwan tahay markay laakiin sheekada tahay way kasii duwan tahay iyaduna markaa buuggan waa buug qiso ah qiso qof ka hadala weeye qof ka hadalkii oo iska hadala haddana weeye oo saas waa qof qof baa laga hadlayaa laakiin buuggu wuxuu ka bilaabmayaa waxaan jeclaan jiray sidaa iyo sidaa waa iska hadalkii waa qof ka hadalkii oo iska hadala oo markaad akhriyaysa tusaale ahaan macnaha ma akhriyaysid hebel wuxuu ahaa sidaa iyo sidaa laakiin wuxuu leeyahay tusaale ahaan buuggu uu ka bilaabmayaa nolosha waxa ay ahayd mid cusub marka waa anigii baa hadlaya tusaale laakiin qofkay ka hadlaysa weeye haddaan si odhan lahaa nolosha waxay u ahayd qof cusub nolosha waxay u ahayd mid cusub oo iska hadalka halkaa markaba laga dareemo waxaad moodaa iska hadalka baryahan dambe qofka hadalkaan ujeeda in laga yaro xiiso dhacay marka xiisaha loo eego sheekada oo ay sheekadu iyadoo qofka hadala ay iska hadalka ku fiican tahay buuggani ku barayaa halkaa qiso markaad halkaa ka gashay ilaa buga ugu dambaysa way xidhiirsantahay waana halkaa qiso oo keliya waxaan aaminsanahay laba qodobba in buuggaa laga faa'iidayo waa midda koowaad qofkii akhriska ka daalay qofkii akhriska aan aqoon qofkii akhriska ku dhibanaa qofkii soomaaliga islidiita inuu horta akhriska ku baranay oo mar hadday wuxuu sheekaya qiso tahay way ka xiiso badan tahay buugta amba taariikhda amba cilmiga amba waxaas ama turjumidaba marka qofkii hadduu doonayo inuu qoraalka ama akhriska bartana way u fududaynaysaa haddii kalena hadduu qofka qoraa ahaana waxaa laga yaabaa inuu ka helo khiyaalis ama mala awaalo waxaad moodo oo hal abuurka hibadiisa kor u qaadaya oo tusaale ahaan waxaa la dhahdaa sheekadu marka la qoray waxa la dhahaa qurux dilayaal baa jira qurux dilayaal sheekada waxaa laga yaabaa sheekadaas 315 bog ah ee halka qof ah ee welibana qof laga hadlayo oo aan iska hadlayo haddana ah oo qof laga hadlayo haddana aan iska hadlayo waxaa laga yaabaa qofka inay ku baahdo waxaa soo gelaya dad 20 qof ka badan macnaha waa filimkii oo kale laakiin hal erey amba hal umalayn waxaad iskabada mala awaal lagu daray umalayn xataa kuma jirto sheekadaas saasay dhab ku tahay markaas welibana meelaha qaar inaanu waxyaabaha qaar ka boodboodnay oo aanu xil qarinay baa jirta taasi waa taas waxaanan jeclahay dadka akhriska baranaya xiisaynaya inay horta akhriskana ku bartaan qofkii akhriska qoraalka ku dhex jiraana uu ka barto sida sheeko loo qoro ama sida waxaa laga yaabaa 2 bayt markaad qorto sheekada beytka saddexaad inuu kaasoo xidhmo sababaa keena marka qofku sababaha hadduu fahmo uu wadayaa markaa sheekada waxaa jira markaad dhowr bug qorto in aad aragto adigoo sheekada aanay dhadhan samaynayn ama sheekadii ay xiisihii kaa dhintay ama xogtiiba ay kaa dhammaatay taana qofku wuxuu ka baranayaa inuu ka ilaalin karo waxaa kaloo ka baran karaa qofku inuu xidhiiryayaasha waxaa la yidhaahdo oo haddaan markaa idiin sheekaynayo oon idhaahdo maanta waxa aan tegay waxa aan sidan oo waxa aanu doonayni dabadeedna waxa aanu iyo waxa ay saa ugu soo celceliyo wax la dhaha qurux diliyaal baa jira sheekada marka la qorayo aada buu qofku markaa u dhibsadaa laakiin waxaa la doonaya qofku markuu sheekada akhriyayo
isagoo jecel bal gaadha halkaas salkeeda inay hadana si u dhamaato bogaasi boga marka taas waa kaas waa looyaan magaciisana waa shaharraxay buuggan isagu waa aayaddii qur-aanka ahayd sanafarqu lakum ayuha thaqalaan labada la cusleeyey waa jinkii iyo insi marka mid kala raacsan oo ah sixir sababtan u raacayna waxa weeyaan buugga markii ugu horreysay magaca waanigaa sheegay waxay gu dhaliyay waxaan qori jiray sheeko nin ku dhacday dhallinyaro ah gabadh caalamkaa kale naga qarsoona baa nin dhallinyaro ah caashaqday kadibna ninkaasi dhib badan bay kala muteen sheekadiisii buu markaa ila wadaagay sheekadii waa dhowr waxaan ka qoray 12 xalqadood meelahaasaan ka baahiyey markaan intaa qoray ayaan haddana anigu waxoogaa xaggayga iyo mashquulla iyo culaysiyo wax iska tirtiraan iska joojiyay sheekadii kadib dadkii bay weydiiyeen sheekaduna ma dhammaan xaggee ku dhammaatay xaggee ku dambaysay dadku aad bay u xiiseen waxa ka qarsoon welibana dadkii markaa ku taxnaa aad bay u xiiseynayaan wuxuu halka ku dhammaaday inay ogaadaan kadib ana buu kalaan waday kuwii kalaas ka soo saaray hawshii waa waday mar kale ayaa waxay ku soo dhacday niyo haw sheekadii miyaad ku noqotid waan ku noqday sheekadii waan dhammaystiray 100 bog bay noqotay meelahaas sheekada yaroo 100 boga dee dadka lama horgeyn karo dee oo qof dhan oo dee aad tidhi wax akhri haddii buugga kuma xidhna inuu batay iyo inuu yaraaday laakiin haddana aniga xaggayga waan la yaro saluugay oo aniga markaan maktabadaha tago buug buug ay ugu kaliftay mooyaane buugta badan baan iibsaday cilmi wax badan ku qoran yihiin aan isleeyahu yaraa wax badan baad ka faa'iidaysay sheekadana waa sheeko gabadhtiina wiilkii soomaaliya jeclaatay saasaas intaas ugu dambeynna waxay ku gabagabowaysay dadku markay ogaadaan maxaa u faa'iido ahee u raaca ayaan isweydiiyey kadibna waxaan arkay waxaan ku taxnaa sheekheenayeen sheekh maxamed ismaaciil ilaahay barakeeyo markaa annagoo barnaamij hargeysa ku qabanayna dabayaqada 19-kii sheekadaasna aan qoray baan ku ihi sheekhe war waan iswarwareysanay waxaan ku ihi casharadaada aad caalamkaa kaga warantaa baa in aad ugu taxana kadibna waxaan doonay inaan wax kaa weydiiyo sheekastaasna waan qoray baan ku ihi way iska taallaa kadibna wuxuu igu yidhi cashar iska dhammayso oo wixii marka aad kasoo kooban karto kasoo koobo laakiin casharo kale oo soo socdaana way jiraan markaa xilligaas meel bay maraysay waayey baan ku ihi waa dhammaystay aduu xalqadihiisi 30 xalqadood oo saacad meelahaasa waad aragteen baa laga yaaba uu caalamkaa kaga sheekeynayo marka dee markaad wax qorayso mambilow ilaa dhammaad ma bahlaysa laakiin kolba waxaad uga baahantay baad ayaad qoraysaa marka haddana culimada kale kolba sheekhba sheekh ilaa 8 culimo ah oo caalamka wax ka yidhi baan markii dambena wax ka qoray sidaa ugu yaraan bal qofku caalamkan uu in yaroo fahana wax badanba maaha in yaroo fahana uga helo markuu sheekada dhammeeyo qofku haddana caalamkan inuu yaro fahmo kaa marka dhammeeyey haddana bay haddana ana haddana ila yaro yaraatay oo si baan haddana u qawaday barlabaadkii haddana mar saddexaad waxaan sameeyey dhinaca kalaan u baxay oo cutubkan ugu dambeeya ee maaragtay sixirka iyo xaggaas nimo badan waxaa jira ummadda dhibaateeya si iyagu ummaddu ay u haysato dheeftooda marka caalamka sixirka iyo sixiroolayaasha marka iyagana si guud waxaan uga heli karay xogahoodaan baadhay niman caalamka ku shaqaysan jiray oo markii dambena taariikh nololeedkooda ka waramay badankooda ayaan isku soo ururiyey marka intaa waxoogaa ka qoray haddana waxaa ii soo baxday kaalintii soomaalidu ay bal waxa cilmiyada noocaasa ku lahayd kadibna waxaan baadhay aqoonihii ay soomaalidu u lahayd cajalada aan helay qaarkood waraysiya qaarkood qoraala marka caalamka sixirka iyo haddaa ereyadaas magacyadoodu inagu badan yihiin haddaad sixir haddaad fal haddaad qataar waxaas iyo bal mid kaste siyaabuhu dad odayaal ka sheekeynaya qaarkood xoga lasoo ururiyey intaasaan isugu geyn marka ugu yaraan buuggaas qofku wuxuu markuu akhriyo xiisaha marka laga tago sheekadaas hore kow caalamkaas inaga qarsoon buu wax ka yara baranayaa labana caalamkaa kale ee laysku da iminka laysku dhagrabo adduunka ayuu isagana wax ka baranaya marka qofka soomaaliga waxa ugu weyneen u baahannahay waxa weyaan inuu qofku xor noqdo ama qof kastoo islaam islaamku qofka
وحويه نودسي وحريه حريه تينو بودي نبع تريك البيت كما ادوك ريك البيت كاو حريه ليد يقان حريه دوضه صوتها وحويان نيكولي انا وسيدنا كوكو تلقى لي وضو نورانيسا معناها كومو غلان الحريه انها حرتها ادوك انا ما انت قف كستا بقف كالو هايستا وحريه وحل سكودي دي وحريه وضوضه كالوحو دوله ويانو كامارني قف قف كلو هو هيستوى يكامر من قف قف كلو هو قوم بدي هو يا دوبا هنن سوق حكوب بعضه الدنيا مركب حرية وين وحوي وقف كين لقى إلى هي بعضه بعهن توح كلو مبهم بس إله أدون كان له أكلية أي دوبا هات عد كلو مبهم تاع حرية ده مركب وح سوق اللي سيس لا عتب كاو كشة كين يبوكو له نك له أولية ده سيمر أو دبادت نبري أو هل كانت تقو دبادت نساس ti uma baahni baan lay ninka ugu la aniga dawadi haya oo waa lagu dabiibaya oo sanka wax kaaga shubaya oo waa kan taana uma baahni baan lay sababtoo ah dawaduna wixii cilmiye la tijaabiyo isku geegay waa halkeen laakiin qofku buuga markuu akhriyo xogaha wax badan buu ka xoroobaya oo naftiisa iyo waxyaabo badan isku geegay tusaale ahaan hadaan ka soo qaato sheekooyinka buuga ku qoran waxa jira mar aan galbeedka u kacay ba jirta meel fog galbeed ka fog ee dowlad deegaanka Soomaalida Soomaali galbeed deegaanada qaar waxaan maray nin 420 sano ka hor dhintay oo la siyaaray la dul fadhiyo baan ku wadin kan bal taariikhdiisa iga yar warrama lama soo hadal qaadaa leeyin maxaa loo soo hadal qaadaa baan ku wadin waa awliyo weyna maqliya baa leeyin oo soo kan 420 sano ka hor dhintay di sheegaysaa waa biga kaayba wadagi markay warramay marka hadda qofkaasi xurma qofkaasi qof nool iska daayo wuxuu ka baqaya qof dhintay marka qofkaasi ma xurma marka buug wuxuu sheegaya qofkan inuu Ilaahay abuuray wuxuu qofka baray wax la yiraahdo karaamada waxa la yiraahdo waxyaabahan la yiraahdo ee khawaaru caada waxyaabaha caadada bilaadada ka baxsan way ku qoran yihiin astaamaha sixroolayaasha ku qoran caalamka kale la diin sheegayna waa ku qoran yihiin marka buugaas sababtan idilay qofku yiri xoroobaya waxa weey qofku inuu Ilaahay isku kalsoonaado tala saarto labo qolana uu digaya qolada tiraahda shinku wax tiraba ma aha qolada wuxuu sheegay in 72 aayado quraanka kamid ay ku gafeen 52 kamida oo erayga jin lagu sheegay iyo 5 kamida oo lagu sheegay jeen inta qofku markuu ku gafay qofkaas waa la iska garanayaa halku marsiin qofka diida ayraa ma jiro dad kale jiro iyaguna soo buxo hadii buugaas imi kasaas ku yiro kala oranay jin baa ka shaqeeyay kuwana waxa leenahay dad ma tiidin xore waxaan adduunkan Ilaahay baa maamula isaga sidan u dhigay caalamkana waa mid jira dhib iyo dheef uu leeyahay halkiisu ku yahay halkiisu dhib iyo dheef ku leeyahay halkiisu caalam ku yahay adiguna halkaagaad caalam ku tahay sabab aad u gargaarsataana ma jirto sabab aad ugu yeerataa ma jirto sabab aad ruuxaani ula baxdo oo ugu kaashataa ma jirto sabab aad magacyo kale ugu sameeyso oo aad ugu tiraahdo saar baa layga tumayaa iyo ma jirto sabab aan xoolo ugu qalaa ma jirto sababahaas oo dhan buu marka qofku baranaya marka labada buug walaa buug asaas buugan isagu buugan saqaleen isagu tusmo leeyahay tusmadiisa markaa idan ku filan waa afar een waa afar ciwaan tusmadiisa ama waa afar cutub ay buugeer ka kooyay waa jin iyo jacayl oo sheekadi koowaad caalamka qarsoon oo cutubka labaad faalalowgii toobad keenay iyo faalalowgii toobad keenay waa laba nin oo faalalowya ha laakiin labada toobad keenay qisooyinkoodi sanan iyo sixir oo kugu dambeeya oo waa kaan idii sheegay Soomaalida iyo waxa uu taqaanay magacyada iyo saas marka waxaan jecelahay inaad fahanteen labada buug ee kulli aanu dadka marka wax qorayaan ku fiican baan ahay waan maleynayaa hadalka hadii aan waxba idin ku fahamsiin badanna qofku markuu kaligii noqdo isaga fahmi doona ee wax kasta oo la akhriyana qofku wuxuu ka faa'iidaa ninkii loo jiray shaqo sabur baa waan maleynayaa wakiilaha buuga aanu qalbinaad hal mar akhriyo buugaanu umeyo buugaanu qalbina laba goor akhriyo umana qalbina hal mar akhriyo taas macnaheedu tahay buugal markaad akhriyo hadii ay kugu khasabto bal horto ku noqo oo malaa fahamki baa si macnaheedu aad aagay maxaa loo wajiyo kaas mar iyo laba iyo saddex iyo haduu u qalmayn aad akhriyo faa'iido ku leeyahay laakiin buugaanu qalbina laba goor akhriyo marka horeba uma qalbina hal mar akhriyo wadad buuga hal mar akhriyo taa waa akhriyi ka waxbana aad ka faa'iido ma macnaha ma laha baasi markaas buugta qaar baa adag u baahan in la nowdgareeyo u baahan in lagu noqnoqdo kuwaasu ka mid noqonayaa weelad tahay u baahan in meelo kale loo baaro sababtoo ah anigu
حق بدن ما سيستين دول كحادث ويا لكن ميلا بدن أو لينكي أبو قف كسين يا ميلا حسوا سير الرأي خرا قف لكن وحيه لي قفكو أقوم جود وحنو كلا برا نيا أولياء الله يا أولياء الشيطان أنت هسوق جالسين كسوكو مية هاي حنو ملايا هذا الكوال ده كده ليه قالنا هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسابير أصحاب تسي بي اي تي في سياد أوحر ناتد أركتدا دانا نقول له ذاك قيب تفعل ذا بهات سنين واو أسبوع كيسو في عيسا حيوان ما تكيش يسمع ما شاء الله سيح معاك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبان دولار بات كش بان كرتا شن بات كش بان كرتا شن يتون بات كش بان كرتا لبات هم بات كش بان كرتا